dhaawacyada ka soo gaaray state-ka ha iska soo mataqaanaaye ha iska soo biskeeyo kadibna federaalka ha u soo gudbo waa aragtidayda dani sharaf buu leeyahay mudnaan buu leeyahay soomaalinimu buu leeyahay aqoon buu leeyahay tanu wax ka ahaa taasu wax ka yahay labadaba xilbu kaayay dani waxa waaye meeshiisii meel ka dheer ha naga sii joogo hadduu madaxweyne oo rabana hindi iyo waxa waaye iyo maraykanka ha u tartamis inuu riyoodo inuu seexdaa ka horeysa waad dhihi kartaa adu hadda madaxweynihii soomaaliya waa aniga taad tifiyo ka hadasho soomaalidu kii ariga gabay geela u dirsataa saciid cabdulaahi dani waa madaxweyne aan ku baranay dowlad goboleedka puntland waxyaabihii uu ka geystayna la wada ogyahay hadday noqoto dagaalkii boosaaso sicir bararkii baasanaa doorashadii dee isimadii iyo wixii uu iska boobay marka waxaan dhihi lahaa odaygu weli heer federaal muusan gaarinin horta bal dhaawacyada ka soo gaaray state-ka ha iska soo mataqaanaaye ha iska soo biskeeyo kadibna federaalka ha u soo gudbo waa aragtidayda xataa waxaa la rabay si xushmad leh waa madaxweyne mansab leh haddii madaxweyne uu noqonaayo federaal oo rabo inuu dhaha federaal bisaa rabo aniga inaan noqdo oo idii hogaamiye laakiin nin nin ataagaada aragto weli horumar laguma sugaa wuxuu yidhi ereydoo adeegsada waxaa ka mid ah farmaajaa rabaa inaa waddanka qabto farmaaji waa nin shaqsiya wa qaldami karaa wax walba ahaan karaa marka dishibiliinka iyo nin maadaama nin educator person ah taa nin wax barta ah taa mal rabo inaa nin ataagarayso nin nin ataagaraynaana madax federaal ma mateli karo marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa bismillaahi raxmaan iraxiim magacayga waxaa leeyahay xabiib xaaji ciil macawul faarax baa la yidhaahdaa waxaan ahay nin soomaaliya oo weliba odada ku nool magaalada muqdisho weliba ay intaa odaynimada wax u heliyaanoo waxaan ahay musharax xilka madaxweynenimada u taagan baan anugu ahay laftaydu ha yeeshee su-aashaadi markaa dib ugu soo noqdo waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo hambaliyaa saddex jeer leedahay madaxweynaha puntland musharaxnimada uu sheegtay waa uu mudan yahay waa nin soomaaliya waa nin waddaniya waa nin muwaadina waa nin soomaaliya ku dhashay waa nin wax ku bartay waa nin ka soo shaqeeyey waa nin haddeer madaxweynaha oo soomaaliya barkeed xukuma marka hambaliyaan leeyahay waana soo dhowaynaynaa waana ku mahadsan yahay xaq buuna u leeyahay in la doortana waa mudan yahay waa aragtidaydii weliba aad iyo aad aniga aad iyo aad baan rajo fiican uga qabaa inuu sida maanta leeyahay si ka fiican uu dalka u bedeli doono aragtidaydii sida dhabta ah weliba markaan kuu sheego magaalada la yidhaahday kismaayo ma taqaana iyo magaalada caluulaliya waa laba degmo gaalkacyaa kala badha dhulka puntland lagu leeyay waa dhulka intaa fara leeg ummadda intaa fara leeg baa niddani xukumaa soomaaliya barkeed ba u dhigantaa ummaddaasu xukumaa labaadoo doorashadii horena waa tartamay meel fiican buu helay tiruu helay rag baa hal cod helay walaale wuxuu ka qabtay male puntland anu xogagaal baan ku ahay reer puntlandna waa anaa waxaan ka tirsanaa waxaan ka soo jeedaa gobolka nugaal maalintan hadda aan muqdisho joogaana oo caasimadii soomaaliya jooga waa loogayay hadda ka hor wax yar ka hor ninkaaba walbahin baa tiin wixii waa maqlasaan agaasimi wuxuu ka qaaday xilka beeshiisa iyo xuseen maxamuuda jifidiisa agaasimi buu xilka ka qaadi kari waaye see soomaaliya loogu dooran karaa madaxa soomaaliya madaxweynaha soomaaliya intaasu maamul goboleed iyo soomaaliyaba hoos timaado see ugu qalmi karaa walaa agaasime guud agaasime wiil yar agaasimea xataa usu shaqadiisa isaguna xilka ka qaada intuu xilka ka qaadayba xilkii buu ka qaadi kari waayo hadde yii igama qaadi karno see markaa ugu qalmaan soomaaliya inuu madaxweyne soomaliya unoqdo agaasime ma bedeli kara maamul goboleed buu bedeli kari waayo jifidiisa ah puntland buuna xukumi kari waaye inuu riyoodo inuu seexdaa ka horeysa waad dhihi kartaa adu hadda madaxweynihii soomaaliya waa aniga taad tifiyo ka hadasho laakiin qofkii wuxuu yahay mudadii baa aragta gobolka bari oo gobolka ganacsiga puntland buu dagaal ka riday hadda ka hor wiil yaro agaasime buu xilka ka qaaday waa ka qaadi kari waaye naadeerkiisa wuu daayay haddeer u hayaa xilka laba nin oo ilmaadeeraa hal jufaa oo hal inti kalena ee markhaati ka noqoto akhligii shaqaynaya dani hadduu yahay nin cilmiga maanta inuu maskaxda ugu shaqeeya ama siyaasad ee noqoto raggiio hoos uula hadli lahay faroolii rag kaloo gaasaa joogo rag boo odayaal hoos baa wax loo dhaqi lahay laakiin geed ku dheg hadduu noqdo oo tusaale maxamed siyaad barre wixii aa calfo waayo waa daadina oo wixii intii la dhisay intii wax la qabtay la dudumiyey oo raggii ugu dambe hadduu oo ugu tanaasulleen kursiga maanta sidaa ma noqoleen aniga maadaama aan waqtigaas joogin cilmi iyo waxbarasho iyo wax badan aan ogaaday wax badan taariikhda aan baari waxbaa ogaaday marka ra'yigeyga anigu boqolkii boqol dani waxa waaye meeshiisii meel ka dheer ha naga sii joogo hadduu madaxweyne oo rabana hindi iyo waxa waaye iyo maraykanka ha u tartamo sababtay tahay
Soomaali isku keenay maad u baanta maanta dhibaato in laga bixiyo baanta maadaama dani yiri aanu musharax baanahay yaa walaalayaal oo gaaray musharaxnimadaada ganacsigaaga Puntland lagu qaatay soo arkay talmaha Muqdisho ma xukumi kartid yaa Soomaali xukuma ma tusadeeyay artikal ku dara soo arkay talmaha laba qowba lagu heystaa BST waa weerartay waa lagu soo weeraray waxba iska celin kar weeyday dad maanta waa barakicisay ma waa yeelad waa barakicisay soo arkay talmaha anu hadii Puntland waxa ku tabaysay 17kii ITkii ku tabaysay 2018kii waxaan ka soo bartay Muqdisho jooga waa inta jooga warwariyo waxa ku noolaayo fikr u tidan yimi magadu ma sharax noqodani marka waxaan waxaan la hadlay Soomaaliya si qaldan ku socota shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha